ciidamada difaaca shacabka beelaha habarjeclo ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo -ra ka wadaan aagga magaalada buuhoodle iyaga oo weli gacanta ku haya deegaanka maygaagle oo aan sidaas uga fogayn magaalada buuhoodle ciidamadan difaaca shacabka ayaa goordhoweyd si rasmiya uga soo hadlay duleedka magaalada buuhoodle maygaagle waxaa ku sugan oo hadda ka talinaya islamarkaana amarkiisu ka shaqaynaya hal nin oo ah afhayeenka beelaha habarjeclo ninka lagu magacaabo mujaahid si arag si arag ayaa maalintii shalay ahayd gelinkii dambe ka soo hadlay gudaha deegaanka maygaagle wuxuuna xilligaas sheegay in deegaanka iyagu aysan gubayn sida kuwa huwanta oo kale balse deegaankan uu noqonayo mid ka mida deegaanadooda oo ay si caadiya u degi doonaan taasoo muujinaysa in ay u diyaarsan yihiin in ay gebi ahaanba calamka somalilan maygaagle si rasmiya uga taagaan buuhoodle ayaa meesha ku xigta ee si rasmiya ay ugu jihaysan yihiin ciidamada iyaga oo doonaya in agagaas ay ka sameeyaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo si weyn loogu xoojinayo ammaanka iyo nabadgelyadaba ciidamada waxay ku sugan yihiin balli ku yaala duleedka magaalada buuhoodde halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay isku soo sawirayeen kooxaha huwanta, huwanta. ayaana gebi ahaanba shalay isaga dhaqaaqay aagamaygaagle iyaga oo arkayay jabka guuldarrada ceebta iyo fadeexada gaarka ah ee dul hoganaysa taas oo ka dhigaysa in xaaladdu ay ku adag tahay si walbana ay ugu jiraan silic rafaad iyo xumaan jihooyin kala duwana kooxaha kala duwan ee dhankaas iyo marka la fiiriyo huwanta ayaana ku fashilmay in ay deegaankan gacantooda ku sii hayaan halka sidoo kale ay muhiim tahay in ciidamada difaacah ay ujihaystaan dhankaas iyo magaalada buhoodle si ay gacanta iyo sidoo kale nabadgelyadeedaba usoo celiyaan kolhore ayaa ciidamadan iyaga oo kusugan qorilugud waxa ay balanqaadeen inbuhoodle iyo laas caanoodba si isku mid ah ay uga taagi doonaan calanka somalilan arintaas ayaase u muuqata inay tahay mid soo degdegtay oo weliba ku horumaraysa dhanka buhoodle waxa uu leeyahay in buuhoodde calanka somalilan laga taago waxaa keliya oo naga xigta waa daqiiqada kooban ama in wax yar oo dhaqdhaqaaq ah ay sameeyaan kooxaha huwanta afayeensi arag waxa uu si cad u sheegayaa in iyagu marnaba aysan duullaan ku ahayn deegaanadooda balse keliya ay tahay in lagu soo celiyo nidaamka iyo amniga calanka somalilanna uu noqdo midka ugu muhiimsan ee la taagayo si gebi ahaanba meesha looga saaro caqabadaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka taagan gudaha deegaanka taasoo uu sheegay haddii kooxaha uwantaa -ra dhaqdhaqaaq amni darro ama dagaal ay ka bilaabaan aagga bu'hoodle in ay cagta marinayaan islamarkaana ay indhahooda ku tusayaan bu'hoodleh oo gacanta ugu jirta xaq-udirirka difaaca shacabka ee beelaha habar jeclo iyo sidoo kale calanka somalilan oo sir rasmiya uga babbanaya dagaalkii shalay kooxaha uwanta jiida hore ee aaggabuu hoodle waxaa ku gaaray jab xooggan iyo sidoo kale guuldarro toos ah oo jihooyin kala duwan iyo dhinacyo kala duwan ka saamaysay taasoo ka dhigaysa in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidii jawaab rasmiya looga bixin lahaa tallaabooyinkooda go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan taasoo muujinaysa in la joogo xilligii si rasmi di... ah ay u qaadan lahaayeen isla markaana ay u meelmarin lahaayeen dhammaan tallaabooyinkooda go'aanadooda iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee hor yaallayn waa ninka warkiisu uu ka soconayo aagga maygaagle waana sarkaalka keliya ee sida tooska uga shaqaynaya marka la fiiriyo howlaha kala duwan ee dhinacyadan hor yaalla iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan afhayeenka ayaana waxauu e ku sugan yahay aaggaas isagoo xoojinaya dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la samaynayo iyo sidoo kale howlaha la xidhiidra amniga iyo kusoo dabaalista deegaanadaas inay noqdaan kuwo somalilan ka tirsan wax dagaal ah iyo wax rabshada iyo wax dhibaato ahna toona aysan ka jirin taasoo ka dhigan in la joogo waqhtigii sir rasmiya loo muujin lahaa awoodda iyo sidoo kale guud ahaanba dhinacyada iyo isku wadidooda taasoo ka dhigaysa inay tahay arin lama horaan ah iyo sidoo kale howl ubaahan in laga bixiyo jawaab ku filan oo waafya taasoo ka dhigaysa in la joogo waqtigii si rasmiya jawaabahaas go'aanadaas iyo howlaha kale ee la xiriiraba banaanka loo soo dhigi lahaa mm -hmm. xoogaga kala duwan ee difaaca shacabka ee beelaha habar jeclo ayaa waxaa gaaray gurmadkii ugu cuslaa oo ciidan ah oo saada oo sahaya saadka iyo sahayda ayaa waxaa si toose ula soo gaaray qurbajoogta beelweyntahabar jeclo iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo isugu jira ganacsatada kala duwan ee somalilan iyaga oo jifojifo beelbeel jilibilib iyo sidoo kale abiilabiil kalaod waaana taasa kadhigtay inay helaan awood milatari oo aadu badan saad iyo sahay ku filan iyo sidoo kale in keliya markaan a u baahan yihiin marka dagaaladu ay sacdaan ina gurmayaa kala duwan ee ciidamada waxa uu leeyahay waxaan hadda kulaalaynaa oo ku sugan nahay duleedka bu'hoodle waxaana sugaynaa kooxaa huwanta ah in wax tillaabo ah ay qaadaan shalay jabkii xoogganaa ee gaaray huwanta ayaa ugu dambeeyey wax dambe oo la soo wariya oo dhaqdhaqaaqa taasoo tusinaysa sida ay dhinacyadan u fashilmeen u jabeen u guuldarraysteen xaaladduna ay ugu adag tahay wuxuuna leeyahay buuhoodde waxay ku dambeynaysaa gacanta somalilan innaga ayaa ka talinayna wax walba aan samayno sida aan rabno ayay noqonayaan waxaana tani ay u muuqataa inay tahay mid jawaab u ah dhammaanba kooxahan kala duwan iyo sidoo kale go'aanadooda sidoo kalena waxay ka dhigaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa uguna muhiimsanaa eey bixin lahaayeen jawaabaha lamahuraanka iyo sidoo kale tallaabooyinka u muuqda inay yihiin kuwa si walba u saameynaya dhankaas iyo deegaanadaas afhayeenka ayaa ku sugan duleedka magaalada buhodle waxauna si walba u rogrogaya howlaha kala duwan ee eh horyaalla iyadoo meesha laga saarayo caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan taasoo muujinaysa in, in marwalba uu bixinayo jawaabta ku habboon kooxahan ayaana kusugan duleedka magaaladaas iyadoo calankuu noqonayo waxa ugu horeeya ee si toosa looga taagayo taasoo kadhigan in marwalba dhinacyadu ay arkayaan hagba tilaabooyinka la qaadayo go-aanada gaarkaah ee wajahayaan iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee sida rasmiga ah u saamayn doona arintan ayaana ka dhigaysa in dhinacyadu ay la kulmeen jab laxaadleh oo aysan kasoo kaban karin shalayna ay ugu dambaysay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan kadib markii ay ka huleeleen degaanka maygaagleh oo muddo ay kasoo dhaardhaaranaye ee islamarkaana xaaladoodu ay ahayd mid mar walba muujinaysa guuldarooyinka dul hoganaya fashilka ceebta jabka iyo sidoo kale maquuninta tooska ah ee loo geystay taasoo ka dhigaysa in si walba dhinacyadan ay u fashilmeen u guuldarraysteen xaaladuhu ay ugu adag yihiin aysanna jirin wax dambe oo laga sugayo islamarkaana ay hadda ku dhex jiraan ceeb fadeexad iyo sidoo kale guuldarro astaan awalba u ahayd maadaama ay yihiin kuwo inta badan aan ka fakirin dhammaanba tillaabooyinkooda go-aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan taas ayaana muujinaysa in dhinacyadan ay si walba xaladdu ugu adag tahay fashilka iyo ceebtuna u yahay waxaa hor yaalla waxaa wararka amuraha idinkugu talagalayna waa intaasi ammaana allah